degmada Baldhigo oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn ee hoosimaada gobolka Togdheer ayaa u jeesatay dhanka horumarka iyo sidoo kale wax qabsiga kulan qaatay hal maalin oo ay wada yeesheen qurbajoogta deegaankaasi iyo sidoo kale dadka deegaankani ayaa laga wada hadlayay sidii loo soo koro horumarin lahaa dhismaha cisbitaal ay yeelatay degmada iyo sidoo kale wadada marinka muhiimka u ah gobolka Togdheer iyo sidoo kale wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya balse wada tashi dheer oo ay qaateen dadka deegaanka iyo qurbajoogta waxay isla garteen in la soo hormariyo dhismaha wadadaasi oo hadda baahi weyn loogu qabo isla markaana degmada u noqonaysa marin muhiim ah oo isku xidhaya Soomaaliland iyo wadamada jaarka qaar ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi ka hadlayay soo dhaweeyay in maanta ay muhiim tahay in la bilaabo wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Baldhig haddaan anigu afka shicib ku hadlaya anigu waxaan leeyahay wadada waa u baahanahay oo dhaqtarka waa u baahanahay oo riiga waa u baahanahay wax kasta wax qabadan loo baahanahay anigu waxaan kula wadaa loo baahanyahay marka hore haddii aan u dhaafo labada qodob maanta degmada loo kala doorayo run ahaantii labaduba waa muhiim haddii ay jirto dadaqtarku yar ladan yahay waxa wanaagsan muhiimadda in la saaro wadada marka anigu waxa aan taageersanahay ra'yigaygu ileeyahay hamiyadda wadada hala saaro reer Baldhig iyo waxgaradkooda iyo odayaashoodu halkay marka hore ka soo bilaabeen degmooyinkii kalena waa u taagan yihiin oo hawshoodii waa u taagantay wada la'aantaasi waxay inagu haysaa caqabado fara badan inaynu haddaynu reer Baldhig aynu wada raadinno wada ku midowno ayaan anigu soo jeedinayaa kolay dadku waa badan yahay guddi halkan fadhido hadli doontana waa jirtaa wadadu wax fara badan bay inoo sidaa wax waaye dhakhtarka markay imanka la sameeyo haddaan wadaba soo gelin ma diyaarada inoo soo qaado dadka keenaya dadka bukaanka keenaya waa madax weyn anigu waxaan qabaa wadada wax ka horreeya ma jiraan marka hore waa in la helaa wadadii soo mari lahaa dhakhtarka geeni lahay dadka anigu waxaan leeyahay dadku wadada qaato dhakhtarku dhakhtar waa sameeyay oo jira kordhin buu u baahan yahay tayayn buu u baahan yahay taasi u baahan yahay waxaan leeyahay fikirkayga waxaan siinayaa aan ku tala bixinayaa wixii awood aynu leenahay ilaah baa awood leh iyo tala bixinteena iyo dhaqaalaheena aan wadada gelino haddii labadaba la isku waayelse waxaan leeyahay wadadaan ku raacay hadday labadaba la awoodi waayo deeb isma saarne wadada wadada ha lagu mintido maba la demee la maraba imika baabuurtii marka muddo yar baan ku tagi jirnay Taalabuur iyo shan shacade wadadii berigi hore aadan saalax hindiseheeda lahaa maanta maba jirtaba haddayna wada lahayn dee kaabayaashii bulshada waxa loo soo raaco dhan wado haddayna meesha wada lahayn wax kaloo jiraya ma jiraan markaa la labayn maayo waa in magaaladu ay heshaa wado annaguna haddaan waxaan lahay dadkii qurba joogta annaguna waxaan lahay qolqol joogtii hiil iyo hoo wax kastoo ay tahay hadday xoolo tahay hadday dhaqaale tahay dee waa la garba taaganahay qurba joogta magaalada u dhalatayna waxay qabatay wax wacan anigoo ku hadlaya ururka haweenkayga anigu waxaan taagnahay wadada ha la sameeyo iminkana wadadana waanu idinla qabanaynaa maxay ahaytay hawshayadana waanu gelaynaa ama gacan ha ahaato ama xoolo ha ahaato wadadaanu raacsan lahay wadada oo aanu doonaynaa inaad noo qaban qaabisaan annana waa idinla qabanayna allah idinla qabto arrinta qurba jooga si gaar ah ugu mahadcelinaya waxa qure ee waxa weeye maanta biyaha iyo horumarka maanta horaantoodii aynu taabanay waxa keentay qurba joog wuu nagu filayaa dhaqtarkiinu MSH maaha referral hospital baan la yiraahdaa waanu ka weynahay degmooyinka ama tuulooyinka kale kuwa ku yaalaana waa ka weynahay referral hospital baa la yiraahdaa waadadka waynu dhisan yihiin qurba joogu wax badan buu qabtay waanu mahadnaqayna wadaynu ka hadlaynay wadada cusbitaalku waa future laakiin wadadu waa cusbitaalkay soo hogaaminaysa oo biyahay soo hogaaminaysa oo hay-adaha iyo waxqabadkooda iyo dowladda iyo waxqabadkeeda hogaaminaysa ilaa xamar agteeda gaadiidkii xoolaha ka soo qaaday bayna mara wada haduunu lahayn meel yanfac maayo dhismaheeda iyo nidaamkaasna walada qurba joogta iyo ciddeeni kaleba waxaan leenahay ilaahay inoo fudaydiyo oo hay-adana haynoo sahlo oyey insha allah inaga raagin meelan inaga raagin ilaahay inoo hayno ga dhigo dhankooda iyaguna waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha qurba joogta
way weelinayaan qaar ka mid ah xubnaha qurba joogta iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Baldhig ahna ku simaha gudoomiyaha gudoomiye hore degmada Baldhig ayaa dhankooda bulshada degmada Baldhig la qaatay dhismaha wadadani sidoo kale sheegay inay dhabarka u dhiganayaan isla markaana meel kasto ay la gasho iyo dadaal kasta ku bixinaya sidii ay uga dhabeyn lahaayeen in la hirgeliyo wadadaasi anigoo degmada Baldhig maanta gudoomiye ku xigeenki degmada ah ku simihi gudoomiyahaana ah shacabka dareenkooda markaan ku shaqeynayo arinta wadada aanu ku dhirin wadadaas aanu muhiimada saarayna wadadaas aanu number 1 ka dhiganayna wada qurba jooga waxaan ku codsanayaa oxygenka keenta waan ku mahadnaqayna labka uu sheegay dr khalif suudi si degdeg ah baan kaagu baahanay intaan wadada iyo hawsheeda la gelin baan u baahanay labkaas in la keeno midka waxaan ku raacsanahay bulshadan ku raacsanahay oo magaalada oo qurxiya inta aqabateena wad ku maasantiin runtii goobtan aanu joognaa waxa weeye goobtii loo asteeyay dhaqtarka Baldhig in laga dhiso waxa halkan aanu ku tubanahay maamulka degmada oo gudoomiye ku xigeenka joogo iyo gudoomiyihii qurba joogta Axmed Rabi Jaamac iyo wafdi uu hoggaaminayo oo kulli muuqaalkeeda ay jecel yihiin in lala wadaago goobtan inta ay tahay goobtan markii aan anigu gudoomiyaha degmada Baldhig ahaa Aada Saalax ayaanu waxaanu ka jirnay ilmo Xuseen Carab oo aanu ka wada shawrnay in dhakhtarka laga dhiso jasaakumullaahu khayran kolay maanta run ahaantii waxaa mudnaan mudan oo in la xuso mudan aan dhaafay nimanka qurba joogta ee ku howlan horumarinta degmada Baldhig wadada iyo cusbitaalkana waxaanu kula noqonaynaa arrimahana waxaanu kula noqonaynaa anagu maamulka iyo gudigay iyo golaha iyaga baanu kula noqonaynaa warkiinuna dee wuu noo baxay labada arrin intaas aanu ka gaadhnay tana aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin kan waxaynu la wareegaynaa saaka iyadana oo waxgaradka iyo aan ka codsanaya dhammaanba inaynu isu raacno garoonkii loonoogu talagalay inaynu ka dhisano dhakhtarka oo aynu gacmaheena si wanaagsan awalba waa ku jirayay haddana si wada jira oo la og yahay aynu ula wareegno laba shay baa culayskiisu ina saaran yahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaynu dhakhtarka bilowno oo hawl dhakhtar galo qaarna waxay jecel yihiin badani ummadu badna jecel yihiin inaynu wadada bal xoogga saarno wadada iyo hunguriga baa inaga xiran annagu labadaba guddi baanu nahay odayaal baanu nahay ummadu halkay tirahda noo hoggaamiyo nagu noo kaxeeya ayuun baanu u kaxaynaynaa saaka waxaan diyaar u nahay inaanu bilowno codka labadan ogsheen ee imika odayga idiin soo dhigay ta dhakhtarka waynu baahanahay laakiin waxaan anigu kaga duwanahay oo rag kalena rayigaas ila qaba war caafimaadkana aan waxoogaa ku kordhin wadadan aanu iyadana wixii aanu ka qabanno aanu ka qabanno labadaba waan isku wadno annaguna waxaanu maanta u soconnaa keliya laba hawlihii kale waa inoo qabsoomeena waa laga warbixiyey wadada 20 sanana ha qaadato waxa weeye waa go'aan aynu wada qaadanay dowladdii doonta ha timaado inaanu wadada qaadanno nuux maxamed cabdi iyo maxamed tokyo telefishka codka bariga afrika pro واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها